munaasabad ballaaran oo lagu xusayay sanad guuradii 2020-aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta lagu qabtay barxadda saldhigga 3-aad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaaga. Waxaana xuska munaasabadaasi ka soo qayb galay barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag iyo maayir ku xigeenka degmada Ceeri Gaabo, taliyaasha ciidanka booliska, asluubta iyo sidoo kale taliyaha ilaalada xeebaha iyo waliba saraakiilka tirsan ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale madax dhaqameed iyo haldoor kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed aqoonyahan iyo waliba sidoo kale taliyaasha ciidanka booliska, taliya ilaalada xeebaha iyo taliya ku xigeenka asluubta ee gobolka Sanaag. Gobi 2019 oo ay ku beegan tahay munaasabadii aasaaska ciidanka qaranka ee 2020-aad. Dulmi ruuxu ku ka gala aniga u diyaaro waxa aan dareeskiyo darajada Isroniyo dusha qoriga ugu raray. Cadow dabad ka yimi iyo inaan daalni ka jiro. إذا ما دبل إذا طب عصلا يغانية دلب ي على كين هتشرو سجي هواري مدب كي سعان كا عدان كي عجار كي عد عسان كبي سجو ترى عد دلو قوة يوكيل على عير كي عد عدي هواس كي أولاد يبلا إذا سلط جورا لا شن يلا باتناد عيدا كجركا ما أنت لو دبل دقيو تليها جود عيدا كجركا تليها غيبتن iyo taliyayaasha ciidanka qaranka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland boo ugu hambalyeynaya ciidanka qaranku waa halbowlaha wadanka xilbaa idi saaran dalka difaaciisa nabadgelyada baa xilidi ka saaran yahay runtii mar labaad waxaan salaamayaa shirka ciidamada qaranka oo runtii nin geesi ah waxaan kaloo aan gaar ahaan u salaamayaa taliya qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag Faisal Abdi Botan ciidanku waxa weeye wuxuu hayaa laba shaqo. Shaqo waxa weeye waa ta uu ku magacaaban yahay ee ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ilaalinta cadowga dabadda. Shaqada labaad uu hayaana waxa weeye nabadgelyada gudaha oo maxay ahayd meel kasta oo shaqaaqo gudaha ka timaado uu ka howlgalo habeen iyo maalin uu heegan u yahay. Ciidanka qaranku wuxuu soo hooyay qaybta saddexaad iyo ciidamada aanu howlgalka wadaagno guulo badan oo gudaha ah. Waxay wax ka qabteen nabadgelyadii gudaha ee maxay tahay beelaha, tadabargooynta dhuxusha, mukhaadaraadka, burcadbadeedda iyo cadowga dabadaba. Annagu qoloqolo ma nihin qabiil iyo reer ma nihin, waxaan nahay ciidan qaran astaan qaran baan sitaa. Dadkuna waa ay halqura. Waxaan qalabka u sitaa qaranka Soomaaliland ku dhaydo inaan u huro xuduudda qiyaasan ee qaranku u leeyahay ilaa Ingiriis qoreyd ee Puntland qasmayso iyo farmaajo ku qeyliyana qaraarii waa u duuf wixii soo qaadacana qortan kale jabinaya. Waqtiga iyo maanta farqiga ciidanka qaranka u dhaxaya iyo tadawarka iyo horumarka uu sameeyeen hadda idiin shafaafayn maayo waxaa idiin muuqda wey. Aad ugu hambalyeynaya horumarka ballaaran madaxda qaranka, taliya ciidanka qaranka, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, wasaaradda gashaandhigga iyo saraakiishiisa soo bedbedeshay oo kasoo shaqaysay, waxaan leeyahay hambalyo. Inaan ku casumay uga soo qayb galnay inaannu u hambalyeyno oo xafladan qiimaha badan ee sharafta leh aanu ay qabteen ciidanka qaranku aanu ugu hambalyeyno. Waxaanu leenahay waxa qabateen Ilaahay baa xaggiisa ka helaysaan, waayo nin lagu seexdo waa seexan baa tihiin. Waxa qabateen in waliba waa ogyahay hadal badan halkan uma baahan oo aasaaskii 2020-aad maanta aynu ka joogno oo aynu halkan maanta isugu nimid ayaynu hambalyeynana waxaan leenahay hambalyo hambalyo hambalyo. Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag Faisal Abdi Botan oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambalyeeyay ciidamada qaranka ee kala duwan jooga dhammaantood iyo ciidanka qarankuba waxay hayaan shaqadii qaranku u yigmaday taasoo ah difaaca dalka iyo ilaalinta nabadgelyada gudaha. Wixii bilees uga baahdaan inay gacan siiyaan labadaba hawl wanaagsan bay qabteen. Waxqabadka ciidanka qaranka ee ballaaran taliyaha ciidanka qaranka ayaa ka warrami doona oo maanta munaasabadan munaasabadii ballaadheed ku haya Hargeysa lagu qabanayo ee 2020 guuradii ciidanka qaranka. Laakiin ciidanka qaranka iyo gobolka Sanaag ku sugan ama qaybta saddexaad ha ahaato
أما جوتوين كحوتشسان تلسك جوت يقايب تقابي صدرات هذانة عد ولبوا وشبات يقارن كان ويج مدي أيه سب وحدة وهايصة وأنا كل ما هتنتهين وحنا حسنات يدعاء يخير بك جهلسان دلكين يدتكين سيدا ونعكسنا ودد عشان عد ولبوا حق قبته شقد يقارن ويج مدي حنا هدي عاد والسلام يا دمان عيدا كقارن كقبل كسلاك ملك استيجوجان وهم بليو ومالين فرحلة gabagabadiin waxa halkaas ka hadlay barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidanka qaranka maanta waa xaflad aad u qaali ah oo qiimo badan oo la soo agaasimay waana ciidan sax run ahaantii ku ah shaqada ay qabtaan ay tahay shaqo adag gobolka Sanaag soo waa gobol aad u dhaxan badan oo u qabow ciidankaas waxay joogaan xuduudaha meel kasta way taagan yihiin way shaqeeyaan shaqadiina aad gudateen ee waajibaadka qaranka ugu gudateen aad baan idin ku hambalyeynayaa ciidanka qaranka dhamaantii meel kasta joogaan ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ayaa tan iyo markii loo soo magacaabay taliyaha qaybta saddexaad Faisal Cabdi Botan waxa ka muuqda isbeddel weyn Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Cirgabo